محي نكو وغان كرنا شحدة سياسة ديدي وعيارة يو حسبيغة تلادة سومالي لان هاييه كلمي محاد كو وقتهاي مشرحة قرصوني يو حسبيغة سيلي يهي كاسي وغلو اللماي تقاد مدحويني يو حسب الحاكم كاه ودونا يو كنتون كسانادود افوضة ينقصوا هاييه نصيحة سياسيين ترهوغ عداغا هاي هقامين يو حسبيغة سي ايانا وحكب الدلي سياسة دي غري سوديب كاهي مستقبلك مدحوينها موسبي حبدلي دونها ايانا سيوين لوغو مرنسان يحي سومالي لانقو ديهيد يدو او معارضكو اي اسكو ترين ايان مركان اناي تحايكال كو دي او انا عدنا او ايان رونين حسي يشي شحكا جاوريرين دون تا معارضكا اي سياسيين تا مستقبلك سياسة ديت سومالي لانكالي ايو عيارا يا حسبيقا قوم كاهي كلمية او مانتا او قصو حرمي شروينيه سيسي ديداد مغالا دابروعي حارون تا قبل كتوغنير warbixinteena inna waxa aynu daah kaga rogeynaa xogo kama dambaysa oo ay warbaahinta xuquuqaha heshay kuwaasi oo ku cadeynaya musharax madaxweynaha ee 2024 ee xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmi rug cadaaga siyaasadeed ee hoggaaminaya xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmi ayaa jahaa cusub qaatay waxana ay wax ka bedeleen shaxda siyaasadeed ee ay Soomaaliland ku soo hoggaaminayeen labada goob xisbigan guunka ah ayaa waxa uu higsanayaa 15 sanadood ee soo socda in Soomaaliland isagu uu xisbul haakimka ahaado oo hadba deegaanka loo dhiibayo talada Soomaaliland ee madaxweyne ka noqonaya ay isaga uu iska sharaxaan hadaba sidee ayay ku dhici kartaa arintaasii maadaama uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta loo doortay mar kale inuu noqdo musharax madaxweyne qad qarsiga siyaasadeed ayaa ah mid ay guushu saaxiib la tahay marka loo eego siyaasiyinta rug cadaaga inta badan ma biyo dhaco siyaasigu hadii uu yahay mid khibrad siyaasadeed leh kaasi oo dhowr jeer soo guuleystay talaabooyinka la isku dhaafayo iyo shaxda uu xisbiga kulmiye ciyaarayo ayaa ah Cabdi Kariin Axmed Muuge oo ah duqa magaalada Hargeysa shacabiyad badan kaga soo baxay sanadkii 2022 halkan welina ay taageersan yihiin ayaa maanta golaha dhexe ee xisbigaasi ansixiyay inuu ka mid noqdo isla xisbigaasi golihiisa dhexe sidoo kale rug cadaa siyaasadeed mujaahid u soo halgamay calanka tawxiid kale iyo nabadgelyada maanta lagu naaloonayo maxamed kaahin axmed ayaa isagana loo doortay gudoomiyaha xisbigaasi isaga oo madaxweyne muuse biixi cabdi sheegay inuu yahay ninka ugu mudan ee waqtigan xaadirka ah jagadaasi qaban kara waqti badanna u soo samray محمد كاهين أحمد أيا سوين لو هذا الحياة إنو نقون دونو مشرحة مدحوينها حسبيغا محافظ كاه كلمي يدو مدحوين موسى بيحي عبدي آنو سي رسمي إنو نقون دونين مشرحة مدحوين إشان تصندو دي سو سودا هسي إشي قد قرس سياسة ديد يو قرقور لغو جاهوريرين أيو سياسيين تسومالي لان مستقبل كالي معارض ayaa keenay inuu xisbigan shaxdan ciyaaro hase yeeshee waxa jirtay iyaduna xog kale oo sheegaysa in Cabdi Kariin Axmed Muuge uu ka soo jeeda deegaanada mucaaradka laga sharixi doono xisbiga kulmiye taasi oo hore u soo baxday haasaaskeed uu hase yeeshee waqtigan xaadirka ah run u sii dhawaatay maadaama uu Cabdi Kariin Axmed Muuge si cad uga mid noqday xisbiga talada Soomaaliland hayaa kulmiye iyada oo golaha dhexena uu cod aqlabiyad leh ku ansixiyay isaga iyo xubno kale musharax madaxweynaha ee xisbiga talada Soomaaliland hayaa kulmiye ayaana si weyn waxa loogu muransan yahay inuu noqon doono Cabdi Kariin Axmed Muuge oo ah duqa magaalada Hargeysa iminka iyo inuu noqon doono Maxamed Kaahin Axmed oo xisbiga gudoomiyihiisa maanta lagu wareejiyay ahna ninka ugu dhow inu noqdo madaxweynaha bedeli doonaa Muuse Biixi Cabdi hase yeeshee shaxda xisbiga kulmiye uu la ciyaarayo xisbiyada mucaaradka ah iyo deegaanadooda ayaa noqonaysa mid bedelaysa jahada siyaasadeed ee uu xisbigani ku socday taasi oo Cabdi Kariin Axmed Muugeena siinaysa in uu musharax ka noqdo xisbiga kan 2024 hadii uu ciyaaro shaxdan siyaasadeed xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye ayaa waxa uu marti gelin doonaa guulistaba jooga waxana uu ka dhabayn doonaa rajadiisa iyo hamigiisa ah 15 sanadood ee fooda inagu soo haya inuu ahaado xisbil haakimka ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
دهب شيل هول فضايديها جمالية ديت.